imika ugu dambeeyo hadda wiilkan aan soo saaray libdi maysa la caano waxa kaloo kamid ahay hees ogaadeen way xoroobiyana la yiraahdo iyana wiilki dhawaan soo saaray intaas aad ugu dambeeyo horta marka ugu horeysa anigu ma qabo inay wada inay nooca wada yihiin ummadaas shacabiga waqooyi galbeed la yiraahdo dad badan oo wax garada ama iigu hambaliyeeyey ama maxay lahay garanaya xaq ama wanaaga garanaya way ka buuxaan oo way ku jiraan laakiin dad caadifadu qaadayna way jiraan dadka markaa caadifadu qaaday waxaan leeyahay warsalay markii aad dulmanay oo aad dulinka tirsanaysay waataan kuu dagaalamayay qabiil baan ahaa markaan kuu dagaalamayay gabadhul bahansa baan ahaa oo hartiya oo daarooda ayaan ahaa maxamed siyaadbare markaan la dagaalamayay oo aan adiga kuu dagaalamayay oo la ii kaa xidhayay si abha iyo hooyadaa ima dhalina soomaalinimo ayaan kugu dagaalamayay iyo dulin aan markaas aynu arkaynay oo jiray saan kugu dagaalamayay war maanta kiiyoo kale haddii aad samayso oo dulmigii aad samayso oo aan kaa qabto oon ku dhahdo waar walaalkaa ha dulmin aan kugu idhaahdo ma qabiiliyad baan noqday shalayna qabiil maan ahayn miyaa qofka adigu labada isweydiiyo qofka caadifadu qaadayo waxaan heestan u qaaday laascaanood waxay ummad baa iska leh shacab baa iska leh waxgarad baa iska leh isimaa iska leh soomaalida ee ummad badan oo iska shaqo tagtay way jirtaa oo rag badan iyo dumar badan oo duruufaa iska jiro oo maxaa nafa meelaha wax la raadinaya marka qof iska shaqo tago isagu mushahaadka reerkiisa iyo naftiisa u doontay ma mateli karo ummad kuwa badan oo waxa jira maxay lahay maxay reer sheekh saxaaqaho dowladda weyn ku jira se waa rag iyagu iskood u shaqo tegay oo naftooda iyo jeedkooda laakiin ma xukumaan soomaalilan ma xukumaan taladeedana ma goyn karaan shaqana kuma laha weliba hadday yimaadaanna waa la xiraa okay waa reer laascaanood waa dadkii gobonimada dhaliyay waa soomaalidu inay kala go-do reer laascaanood ma ogola mana doonayaan inay soomaali isu keenaan bay doonayaan oo afrika inay isu keenaan bay doonayaan marka ha khasbin shacab baa meesha ku nool isimaa ku nool dad baa ku nool dadkii ma rabaan soomaali inay kala go-do ma rabaan calankooda buluuga ah oo shanta gees xididku ay ku taallo in lagu bedelo calan meeluu ka yimid ayan garanaynin oo yan taariikhdiisa la socon ma doonayaan marka ha khasbin ilaa shalayso adiguba dulinka waa diidaysay shalayso waa waxaad ka dagaalamaysay waa waxaad maxaa ulahay xornimaan galay oo aan usoo dagaalamay waa reer waa reer adiguna waxaasay reerkaa kuudaabaasa dad walaalaabayna marka dulinka waad ogtahay dulinka iskata waa inaan dulinka kaa qabtaa waa inaan runta kuu sheega aniga waxaa doontaba igu sheeg shalay waa kan kuu hadlayay ee aan lahaa waa dulinka ka daaya waa dhibka ka daaya waa kii la ikaa xidhaya maantana adaan kula hadlaya dulinka dhaaf haddaad doonaysa inaad goosatid aday ku jirtaa dhulaad degtaad leedahay qof waliba uma dinkasoo dee isku dhex jirto uma soomaaliyeed tahay haddana qolo walba dee meel yaroo booraan yaray kusoo hidatay leedahay lagu magacaabo adigu markaa haddaad rabtid inaad goosatid adigu dhulkaaga cifna kuguma haysood goosan kartaa laakiin ha khasbin qof walaalkaaya oo aan kula qabin fikradda ha khasbin arag inaad dulin ku hayso waxaan kuleeyahay dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon anigana qabiil ha igu sheegin waa xaliyeeyadii baan ahay shalayto haddii calanka usii dood lahayd waa waxay damaan لحميتي لحدنكي شوق
She makes you the last one.